garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport waxa goor daba oo galabta ka soo degay wafdi ka socda dalka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Oromada oo isugu jira madax dhaqameed iyo ganacsato wakiilka Soomaaliland u fadhiya dalka Ethiopia iyo barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay wafdigaasi culus ayaa maanta Soomaaliland aanu keenay oo kamida madax dhaqameedka Ethiopia inta ugu sareysa ay kamid yihiin inagu suldaan iyo boqor baynu dhinahnaa iyagu waxay yahay abaagade marka waa abaagadayaashii u sareeyay gobolka Oromada amaba Ethiopia inteeda badan oo halkan yimi waxay yaqiinsan yihiin in Soomaaliland iyo Ethiopia ay dad walaalo yihiin dad dhibaato fara badan hore u soo martay laakiin hadda ay tahay inay gamcaa isqabsadaan oo ka tashadaan ay tahay waxay u socdaan inay dadka walaaleeyaan tijaaradu ay sidii hore ugu socoto tusaan Soomaaliland iyo Ethiopia inay yihiin dad walaalo ah waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta wafdi ballaaran oo ka kacayo ambassadorka Soomaaliland u fadhiya dalka Ethiopia wafdidaas oo ah madax dhaqameed iyo ganacsato ka socda kilirka Oromada iyo guud ahaan dawladda Ethiopia aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa qaar ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland ayaa iyaguna ka hadlay goobta madax dhaqameedka ka socda deegaanka Oromada ee wadanka Ethiopia lagu soo dhaweynayay ugu horeysa wafdiga ballaaran ee isugu jira madax dhaqameedka uu hogaaminayo abaagidhaha guud iyo abaagidhayaasha kale ee la socda iyo bay'ad mushtarka la socda iyo safiirka Soomaaliland fadhiya Ethiopia waxaanu maanta halkan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa jamhuuriyaddii Soomaaliland aad ku soo dhawaataan waxaanu u diraynaa baaq Soomaalida iyo Oromada shaqaaqooyinka ku dhex maray Ethiopia in colaadaasi si degdeg ah loo joojiyo insha Allah iyagana baaq u diraynaa siyaasadda aad noogu mudan maantana Oroma gacanta ku haysa arinta ay Oromadu gacanta ku hayso in ay wax nagala qabato oo ay halkay ahayd nala dhigto yaan doonaynaa arrinkaasi ha ahaado arrin haddaad tihiin gandiga qolada noo timi ee madax dhaqameedka ah xambaartaan oo aabay Axmed gaarsiisaan hawshaas waa hawl nagu culus ganacsiguna wuu ku xigaa waxa laala wixii halka ka hagaajisaan yumba xagga dambana ka hagaagay insha Allah bismillaahi kariim ugu dambeyn laba kamid ah madax dhaqameedka ka socda deegaanka Oromada ee wadanka Ethiopia oo mid kamid ah Soomaali ku hadlayay ayaa ka warbixiyay ujeedka socdaalka ay ku yimaadeen Soomaaliland ugaazun naziru fi abootin gada Oromia akabit akawtin hojjatan akabit nageenya akafidan waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa soo dhaweyntan diiran ee sharafta leh ee walaalnimada iyo kalgacal ku dheehan tahay ee Soomaaliland maanta ay wafdiga ballaaran ee golaha duqeytida ama dhaqanka ee Oromia ay ku soo dhaweeyeen annaguna sida oo kale xiisaha aad noo qabtaan waan idin qabnaa walaaltinimadeena waan sii wadaynaa Soomaaliland waxa dhaqaalaha ugu badan ee Ethiopia ka soo gala jaararka qaybta ugu badan ba ka soo gala boqolkiiba 93 iyo in ka sareysa ayaa ka soo gasha marka Soomaaliland xudun bay annaga noo tahay xuduntii dhaqaalaha ilmuhu markuu uurka ku jiro xuduntuu quuta caloosha hooyada markuu jiro ma noolaanaya haddii aan xudunta Ilaahay una ka quudinaynin qasabadii aan ka noolaanaynay bay noo tahay ayagana sidoo kale ayaanu nahay kalgacaylka aad noo soo dhaweyseen boqolkiiba 100 waanu idinku soo dhaweynaynaa Soomaaliland ha midowdo hala midowdo oo qeyrkeed hala simanto inkastoo wafdiga Oromada iyo dhinaca Soomaaliland ba ay sheegeen in wafdigu ay u socdaan arrimo la xiriira ganacsiga iyo isdhexgalka labada bulsho haddana ila xogagaala ayaa telefishinka Home Cable u sheegay in wafdigan ujeedkoodu aanay ka marnayn arrimo la xiriira siyaasadda maadaama wadanka Ethiopia hadda ay majaraha u qabteen qoomiyadda Oromada Xasan Suleymaan Harun Xasan Galeyd wararka Home Cable magaalada Hargeysa